Ah, halo. Hasan. Waakuma. Idaacad warar soo walaal waa balan sareen maanta. Ha, xaqiiq joogtaa. Anigu albaabka taagan idaacad albaabkii. Cabdi Cismaanow, kafur. Hadda kor habeen aan saacnay. Ka soo tabay waa kuma waxa aan is saagalay gudi gurri iskaalay. Had ma gasaalin. Waa kala bo. waqtiga iyo waayaha duruufaha adag ee daba yaalla ayaa hadba u jeheynaya jawiga nolosha jahooyin kala duwan oo iyagu marna kaaga dhigaya mid farxadeed marna kugu ciilaya nolosha. Maxamed Nuur Maxamed oo dadku ay u garan og yihiin idaacadda wareegta waxa uu soo caanbaxay sannadihii u dhexeeyey 2004 ilaa 2005 oo aysan dalka ka jirin horumarka laga sameeyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay aadka ugu soo bandhigaan taalantigooda. Maxamed ayaa dadku ku maaweelin jiray codkiisa toolmoon oo Alle uu hibo u siiyey in uu mateli karo codadka dad kala duwan oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo wariyashii ugu caansanaa waqtigii uu mateli jiray codadkaasi. Yaa marka ninaan waxba sheegino hay'aha ma taqaanaa 9 saac habeenimo iska baxay cid kala tashan yaa maxuu ahaa ininka waa la yaabanahay wuxuu yahaanba la yaabana marka Maxamed Dheer waxaad ka warbixisaa ninkan Jowhar qaabka uga tagay ya xala 9 saac u baxay furaha guriga ra'iisul wasaaraha ku tuuray waa oday ayaa la suuqa waaye meesha uu ka yimidna asaa yaqaano waana ku xisaabtamaynaa dow Ilaahay jira sanadkii markuu ahaa 2004 barashada codadka ee hoggaamiyasha marka aan bartay ilaa 2008 ilaa 2009 waxaan sii xoojiyay barashada codadka hoggaamiyasha marba si iyo wariyasha codadkooda marka aan bartay dadku waxay weydiin jireen mar walba waxaan tagi jiray meel iskuul ah asaba waxaan dhigi jiray codka iska dhig hebel waa iska dhigi jiray maalmaha arbacada codka iska dhigo dadku qoslaan ardaydo dhan waxay dhigi jiray markani wallahi billahi adigana idaacad tagto waa markaas waxaan dhahay codka idaacad lagama rabee codadku waxa waa idaacad wariinima laga raamugo codad la iska dhigaa lagama rabo aan dhigi jiray marka waxay leeyihiin codka ku shaqeysan kartaa oo mikrofoonka hadii aad gadato mikrofoon bakaaro tagi gado kadib codad ku shaqeyso ala cod magaalo u helay islaay marka dadku weydii waxa la 2000 ku shilada maanta ka qaada dadka oo ku anfacay waagaasna xumeysan shaqo meesan codadka waa aqaanay maasha Allah mikrofoonka qabsana waxaas ka dhiga codka Sheikh Sharif waxaas ka dhiga codka Maxamed Dheer waxaas ka dhiga codka Salaad Cali Jeel qanyar in dhacad cod banooc waa ka iska dhiga dadku qosli jireen farax jireen maasha Allah dadkii yaqaanay yaqaano oo had intooda badan waxa u maleynaya dadka aqoonta badan ii lahay inay dibadaha iska aadeen intooda badan oo maqan yihiin dalka ay ka baxeen laakiin in badan ay taqaanana waa joogtaa dalka Soomaaliya magaalada caasimadda ee Muqdisho firfircoona waaga soo firfircoonay marka hadda maanta 10 cod marka dhaho kala cala qofkii 2000 amal isiinay codki adey konta cod marka dhahdo kala 100 kun iska heleysa haddii maanta 100 cod soo dhahdo oo qodhoor qofad 100 qofad soo qanciso 200 kun baa iska soo heleysa waagaas laakiin markii dambe codadka hoggaamiyasha way sii yaraadeen qaar ku waa dhintay aan la naxariisto kuwan waa joogan marka marba barnaamij cusub isaga shaqeysanayay haddana waxaa bilaabay buugaagta jacaylka iibinta buugaagta jacaylka bilaabay 2000 iyo waxaan bilaabay iyo 10-kii meelahaas buugaagta jacaylka waxaan saa bilaabay 2015 waxaan bilaabay warqado oo ma garanaysa waxaan horta journal ma sameyn kartaa waxaa jira journal la jira oo magaalada ka jiray waagaas journal ma sameyn kartaa isdhahay journal si ku sameyn kartaa ala saddexda xabo aad waxa la gadayaan 3000 ilaa 2000 la gadayaa adiga hadda 3000 dadka ma ka gadan karaan hadaa dhahdo iga gata journal caana jir waa laga caansan yahay marka maadaama saas isdhahay hadaa hal warqad ka dhigta ka warran dhah journal saddex maano hal warqad aad ka dhigto oo ku shilan gadato seew aragtaa maskaxdiida la tashato mugta halka warqada ka dhige marka 200 warqad oo soo daabaca mikrofoonka wataa war degdeg aad dhaha marka dadka dhacdo cusub dhacday way gadanayaan. Marxalada kala duwan oo ay soo martay nolosha Maxamed hadda waxaa guud ahaan soo xirmay shaqooyinkii uu qaban jiray ee uu ka maarayn jiray noloshiisa iyo midda reerkiisa. Waxa uu dalbaday in laga caawiyo iibinta mooto bajaaj
oo ku shaqeysto si uu ugu sii wato maaraynta nolosha maadaama ay ka soo xirmeen shaqooyinkii hore ee nolol maalmeedka uu ka soo dhacsan jiray. Hadda waxa u baahanahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto muslimiinta marka hore inay shaqo abuur sameeyaan makrofoonkan iyo miisaankan aan meesha saga dhaafaa raba maadaama hadda idaacad shabeelle oo warbaahin bulshada dhan warka u soo tabisa ay tahay warbaahin muddo badan soo halganta ay tahay oo idaacad shabeel macnaheedu bulshada ay garanayo duumaadka dhan laga daawado wararkii la socdo in allaale inta uu warkan soo gaaro oo muslimiin ah waxaan ka codsanayaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda allah siiyo dadka ka xanuunsan ilaahay uu caafiyo qof walba waxaan ka codsanayaa ka dalbanayaa in shaqadan shaqo dhaanta la siiyo oo la sameeyo waxaa ku gadan karo la siiyo dhaqaale aan ku gadan karo shaqadan shaqo dhaanta oo calasha ugu yaraan in bajaaj lay gada u baahan walaalyaalo bajaaj in lay gada u baahanahay ayaan dhaweed waxba la aruuri uguma filno wax la aruuri wax yaraa la aruuri lacag yara noqotay bajaaj iska dhaafay mooto laba lugaali xataa ma iigoys ma garanaysaa marka waxaan rabaa ugu dambeyn in lay kaalmeeyo oo ninka ragga waa la taageeraa anana shaqaysanaya ahay walaalso ilaahay subxaana wa tacaala iga sarreeyo haddii aad i gaarsiisaan heer lacag bajaaj aan ku gada karo xataa aa u dhowaado ya bajaaj calasha mid cusub iyo mid celisba way gedi karaan ummadda soomaaliyeed ummadda hayaan ninka ugu soo horreeya haduu hal doolar soo tuuro kan kale nus doolar soo tuuro mid toban soo tuuro mid boqol soo tuuro wallaahi bajaaj iskara baawur xataa waa gadan karaa laakiin anigu muhiimaddu waxa ay tahay hal bajaaj haddii lay gado waalidkii waa biilanaa qofka maanta dhibaataysan waa caawinaa. Dhiirigelinta dadka bulshada dhexdeeda caanka ka ah ee waqtigu uu ciilay waa arrin mudnaan gooniya leh si aysan uga niyad jabin sii wadashada maaraynta noloshooda. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.